dadkii reer dhuusamareebeed aad isugu yimid weli qabrigayaan joognaa. Bill Corby gabadhaha dhimatay baa u naxariistay sida la sheegay, welina dadku dee qaarkood waxay sheegeen in nin wadaada dee isugu yiri gabadha waa noosha. Waa sidii iyagu ay hadalka u dhigeen, weli qabuurti baan joognaa. Waana arrin la yaab leh in qof bil ama laba bil agteed mootana la yidhi waa nooshahay. Dadku inta badan waa ka dhaadhici laadahay. Bulshada reer dhuusamareebeed oo dhan aad isugu timi si aad u jeedaanba qabuuraha dhuusamareeb baan joognaa. Dadku intooda badan aad bay u hadal hayaan arrintan la yaabka lah. Dhuusamareeb dadka jooga ay halkan qaarkood isugu yimaadeen iyagoo sheegaya in qabrigan faray ku godan tahay waa siday hadalka u dhigeen. Dadkuna inta badan kama dhaadhacsiisna in qof bil mootana in haddana la yiraahdo waa nool yahay waa arrin la yaab leh. Waana arrin inta badan dadku ay isweydiinayaan oo ay sheegayaan arrintan arrin macquul ah aysan noqon karin, balse waxaa la sheegay dadka qaarkood maran la hadlay in la rabo in la jabiyo qabuuraha oo la ogaado. Marka waa arrin inta badan dadka ay intiisa badan hadal hayaan jooga halkan dhuusamareeb. Waana qabuuro ka mid ah qabuuraha ku yaala magaalada. Dadku intooda badan waa isku yimaadeen saa u jeedaanba. Dad badan ayaa yimid iyagoo markaasi doonaya in arrintan ay iyagu markaasi ay ogaadaan in arrin dhaba ay tahay, iyo sidoo kaleeto arrin been abuura inay tahay. Dad badan baa yimid halkan, anigu aan ka mid ahay dadka qaarkood baabuur bay ku yimaadeen iyagoo doonaya inay ogaadaan arrintan inay xaqiijiyaan, markaas raba inay iyagu arrimahan dadka ay hadal hayaan la sheegayo in qof dabcan geeriyooday mar hore la yiri waa uu nool yahay oo hala baaro qabrigii. Oo dadka qaarkood markaad la sheekaysato ay kuu sheegayaan oo leeyihiin nin baa yiri wadaada gabadh baa nool. Marka aad bay dadku u hadal hayaa. Waana arrin inta badan dee aanan la filan karaynin in maskaxda ibni aadamigu uu ka dhaadhaco. Marka dadku way hadal hayaan, dad badan baa yimid oo haween iyo rag isugu jira iyo weliba caruur, iyagoo doonaya in ay ogaadaan xaqiiqada rasmiga halkan ka jirto. Dadku dee marka qaarkood markii dad tagaanba kuwo kale soo buuxsamaya iyagoo markaasi arrintan la yaabka ah markaa la sheegayo in qof mar hore dhintay laba bil agteed ama bil ku dhowaad mootan ama geeriyooday la yiri waa uu nool yahay. Oo inta badan dadku ay qof walba uu isleeyahay, bal arrintan inay run tahay iyo inay been tahay soo ogow. Qabriga tag qofka dushiisa ah, qabuurtaas idiin muuqata midka ugu geeska xagga ayaa ku jira qofkii la sheegay ama ay dadku ay sheegayeen in arrintaas ay la kulmeen. Oo nin shiikh oo beledkan degan oo imikaana reban magaciisa inaan la wadaago arrintaas isagu ay ka soo baxday, balse ay dadku isleeyihiin bal arrintaas soo ogaada waa arrin la yaab leh. Waana inta badan laga hadalhayo deegaanka gaar ahaan dhuusamareeb, iyagoo doonaya dadku inay ogaadaan arrintan sida ay wax u jiraan iyo inay noqon karto mid na dabcan wax ka jiraan. Marka dadku way imaanayaan, qaarkood way laabanayaan, haddana waa ay tagayaan. Marka clipkan kol hore mar hore la wadaagay, haddana mid kale ayaan dabcan idinla wadaagay. Marka arrintan la yaab kale ayaan jeclaystay in dadka aan la wadaago ee dhuusamareeb lagu arkay qof muddo bil ah geeriyooday ee mootanaa, haddana la yiri waa nool yahay, waa arrin la yaab leh. Aadaana u mahadsantihiin muuqaalkan sheergareeya. Waa qabuuraha dhuusamareeb oo arrintaas la yaab kale dadku isugu yimaadeen maanta, iyagoo doonaya in ay markaas iyagu ay arrintan ka dhabeeyaan amaba ay xaqiijiyaan in arrintan ay wax ka jiraan. Marka dadku intooda badan way isku yimaadeen, waa kuwaasaa bulshada dhuusamareeb oo isugu jirta dhallinyaro, haween iyo caruurba, iyagoo doonaya in arrimahan qabuuraha la sheegayo qof nool inuu ku jiro muddo bila geeriyooday sida la sheegay, iyaguna ay dadku intooda badan ee qof walba isleeyahay muslimiinta ama afka soomaaliga ku hadla uu gaaro arrimaha la yaab kale ee deegaanka kasoo cusboonaaday muddo bil dhowaad agteed qof geeriyooday la yiri waa nool yahay, haddana la rabo qabrigiisa in la qufo. Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin.
weli qabuurtii baanu joognaa. Bulshaduna qaarkood way imaanayaan, qaarna way baxayaan, qaarna waa ay soo gelayaan iyagoo raxan raxan u socda si ay u ogaadaan arrinta halkan ka taagan. Waana arrin la yaab leh oo dadka intiisa badan ay hadalhayaan bulshada dhuusamareeb in qof mar hore geeriyooda la yidhi waa nool yahay, haddana la soo ogaado xaqiiqada. Aad baad umahadsantihin saaxiibayaal, sida wanaagsan oo aad muddada yarta ah ee aan idiin sharaxay aad halkan uga daawanayseen lifeka aan soo galnay, innagoo ku sugan mid ka mid ah qabuuraha dhuusamareeb oo dadku ay maantaba ama barqadiiba ku waabariisteen in qof mar hore geeriyooda la yidhi waa uu nool yahay. Aadaan umahadsantihin hal sheergareeyo fiidiyogan. Inta arrintan ay hagaagaysana waxaan idijeynayaa qeyr badan iyagoo dadku intooda badanna ay hadal hayaan bulshada dhuusamareeb in qof mar hore geeriyooda la leeyahay waa nool yahay. Haddana markaad weydiiso oo aad tiraahdo bal arrintan sidee ku suurtoobaysaa, ay ku sheegayaan in mid ka mid ah dadka uu nool yahay. waa tahay dadkii reer dhuusamareebeed aad isugu yimid weli qabriga ayaan joognaa. Bil koor bay gabadha dhimatay, baa u naxariistay sida la sheegay, welina dadku dee qaarkood waxaay sheegeen in nin wadaada dee isugu yidhi gabadha waa noosha. Waa sidii iyagu ay hadalka u dhigeena weli qabuurtii baan joognaa. Waana arrin la yaab leh in qof bil ama laba bil agteed mootanaa la yidhi waa nooshahay. Dadku inta badan waa ka dhaadhici laadahay bulshada reer dhuusamareebeed oo dhan aad isugu timi saa u jeedaanba qabuuraha dhuusamareeb baan joognaa. Dadku intooda badan aad bay u hadal hayaan arrintan la yaabka leh ee dhuusamareeb. Dadka jooga ay halkan qaarkood isugu yimaadeen iyagoo sheegaya in qabrigan faray ku godan tahay waa siday hadalka u dhigeena. Dadkuna inta badan kama dhaadhacsiisnaa in qof bil mootanaa in haddana la yidhaahdo waa nool yahay waa arrin la yaab leh. Waana arrin inta badan dadku ay isweydiinayaan oo ay sheegayaan arrintan arrin macquul ah aysan noqon karin, balse waxaa la sheegay dadka qaarkood maraan la hadlay in la rabo in la jabiyo qabuuraha oo la ogaado. Marka waa arrin inta badan de dadka ay intiisa badan hadalhayaan jooga halkan dhuusamareeb. Waana qabuuro ka mid ah qabuuraha ku yaala magaalada. Dadku intooda badan waa isku yimaadeen saa u jeedaanba, dad badan ayaa yimid iyagoo markaasi doonaya in arrintan ay iyagoo markaasi ay ogaadaan in arrin dhaba ay tahay, sidoo kaleeto arrin been abuur inay tahay. Dad badan baa yimid halkan, anigu aan ka mid ahay dadka qaarkood baabuur bay ku yimaadeen iyagoo doonaya inay ogaadaan arrintan inay xaqiijiyaan, markaas raba inay iyagu arrimahan dadka ay hadal hayaan la sheegayo in qof dabcan geeriyooday mar hore la yidhi waa uu nool yahay, hala baaro qabrigii. Oo dadka qaarkood markaad la sheekaysatay ay ku sheegayaan oo leeyihiin nin baa yidhi wadaada gabadh baa nool. Marka aad bay dadku u hadalhayaa. Waana arrin inta badan dee aanan la filan karaynin in maskaxda ibni aadamigu uu ka dhaadhaco. Marka dadku way hadal hayaan, dad badan baa yimid oo haween iyo rag isugu jira iyo weliba caruur, iyagoo doonaya in ay ogaadaan xaqiiqada rasmiga halkan ka jirto. Dadku dee marka qaarkood markii dad tagaanba kuwo kale soo buuxsamaya iyagoo markaasi arrintan la yaabka ah markaa la sheegayo in qof mar hore dhintay laba bil agteed ama bil ku dhowaad mootan ama geeriyooday la yidhi waa uu nool yahay, oo inta badan dadku ay qof walba uu isleeyahay, bal arrintan inay run tahay iyo inay been tahay soo ogow qabriga tag qofka dushiisa ah. Qabuurtaas idiin muuqata midka ugu geeska xagga ayaa ku jira qofkii la sheegay ama ay dadku ay sheegayeen in arrintaas ay la kulmeen, oo nin shiiqa oo beledkan degan oo imikaana reban magaciisa in aan la wadaago arrintaas isagu ay ka soo baxday, balse ay dadku isleeyihiin bal arrintaas soo ogaada waa arrin la yaab leh. Waana inta badan laga hadalhayo deegaanka gaar ahaan dhuusamareeb, iyagoo doonaya dadku inay ogaadaan arrintan sida ay wax u jiraan iyo inay noqon karto mid dabcan wax ka jiraan.
marka dadku way imaanayaan qarkood way laabanayaan hadana waa ay tagayaan marka clipkan kul hore mar hore la wadaagay hadana mid kale ayaan dabcan la wadaagay marka arintan la yaab kale ayaan jaclaystay in dadka aan la wadaago ee dhul samareeb lagu arkay qof muddo bil ah geeriyooday ee mootana hadana la yiri waa nool yahay waa arin la yaab leh aadan u mahadsantiin muuqaalkan sheer gareeya waa qabuuraha dhul samareeb oo arintaas la yaab kale dadku ay isugu yimaadeen maanta iyagoo doonaya in ay markaas iyagu ay arintan ka dhabeeyaan ama ay xaqiijiyaan in arintan ay wax ka jiraan marka dadku intooda badan way isku yimaadeen waa kuwaasaa bulshada dhul samareeb oo isugu jirta dhallinyaro haween iyo caruurba iyagoo doonaya in arrimahan qabuuraha la sheegayo qof nool inuu ku jiro muddo bila geeriyooday sida la sheegay iyaguna ay dadku intooda badan ee qof walba isleeyahay muslimiinta afka soomaaliga ku hadla uu gaaro arrimaha la yaab kale ee deegaanka ka soo cusboonaaday muddo bil dhowaad agteed qof geeriyooday la yidhi waa nool yahay haddana la rabo qabrigiisa in la qufo waa hagaag aad baad u mahadsan tihiin weli qabuurtii baanu joognaa bulshaduna qaarkood way imaanayaan qaarna way baxayaan qaarna waa ay soo gelayaan iyagoo raxanraxan u socda si ay u ogaadaan arrinta halkan ka taagan waana arrin la yaab leh oo dadka intiisa badan ay hadal hayaan bulshada dhul samareeb in qof mar hore geeriyooda la yidhi waa nool yahay haddana la soo ogaado xaqiiqada aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal sida wanaagsan oo aad muddada yarta ah ee aan idiin sharaxay aad halkan uga daawanayseen lifeka aan soo galnay innagoo ku sugan mid ka mid ah qabuuraha dhul samareeb oo dadku ay maantaba ama barqadiiba ku waabariisteen in qof mar hore geeriyooda la yidhi waa uu nool yahay aadaan umahadsantihiin hal sheer gareeyo fideogan inta arrintan ay hagaagaysana waxaan idin jeenayaa kheyr badan iyagoo dadku intooda badanna ay hadal hayaan bulshada dhul samareeb in qof mar hore geeriyooda la leeyahay waa nool yahay haddana markaad weydiiso oo aad tiraahdo bal arrintan sidee ku suurtoobaysaa ay ku sheegayaan in mid ka mid ah dadka uu nool yahay.